ee barnaamijka aan ku lamaanaysino ee dhinaca qormada. Qormada maanta ayaa noqonaysa qormadii ugu horreysay ee sanadka cusub 2018. Naasir Ibraahim ayaana qormadaasi noo haya. Naasir, qormada maanta aan ku bilaabi doono sanadka cusub maxayna tahay? Mustafa, qormada aan maanta aan ku bilaabayno ee sanadka cusub ayaa in barnaamijka warar iyo waano uu gaaray magaalada xarun goboleedka ee Carta. Haddaba iyadoo aan ka warqabno in dalka Faransiiska ama gumaystii Faransiiska oo haatan laga joogo 4 sannadood xilligii aan gobolnimada ka qaadanay, iyada oo xarumo badan oo ciidankiisu deganaayeen, haddii ay noqoto aqallo iyo meelo badanba, si tartiib tartiiba ay ugala wareegayeen xukuumadda jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba waxa aan maanta ka waramaynaa centre d'estivage ama goob iyada dalxiiska ku wanaagsan oo ay la wareegtay wasaaradda tacliinta. Qormo aada u xiiso badan oo kasoo diyaariyay la socod wanaagsan. Maanta ee war iyo waano oo ah maalintii labaad ee sanadka cusub ee 2018, waxaan kaga waramaynaa goob ku taalla magaalada xarun goboleedka Carta ee Nacawda qabow, waana centre d'estivage Dakhta ama xarunta dalxiis ee magaalada Carta. Xaruntan ayaa ahayd meel dalxiis oo horay u lahaan jireen ciidamada Faransiiska ee degan dalka, waxaana iminka la wareegtay jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba waxaa iminka la wareegay oo gacanta ku haya xarunta dalxiis ee Carta ama centre d'estivage Dakhta wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha, waxaana xaruntani ay xoojinaysaa oo kaalin muhiim ah ka galaysaa tayada dugsiga otileriga ee gobolka Carta, iyada oo xaruntani ay wax badan soo kordhinayso. Waxaa hortaba ay tahay xaruntani dalxiis ee Carta ayaa ah goob nasasho oo leh biisiin, maqaaxiyo, qolal hurdo iyo goobo lagu ciyaaro ciyaarta golfiga iyo qaybo kaleba, waxaana xaruntani ka howlgeli doonaa ardayda wax ka barata dugsiga otileriga ee magaalada Carta. Waxayna kaga maarmayaan tababaradii dhinaca pratiga ee awal u iman jireen hoteelada ku yaalla dhinaca caasimadda. Waxayna goobtani dalxiis ee Carta ama centre d'estivage Dakhta ay noqonaysaa goob ay si weyn ugu soo hiran doonaan dadka reer Jabuuti ee u dalxiis tagaya magaalada Carta. Wadaba isku geeyo gobolka Carta oo isagu ah gobol khayraad badan eebe ku manaystay, sidoo kalena leh goobo dalxiis, ayaa waxaa xaruntani dalxiis ama centre d'estivage Dakhta ay kaalin weyn ka galaysaa kor u qaadista gobolka. Waa tahay waa qaybtaasi qormada aan kaga xog waramaynay centre d'estivage amba xaruntaasi dhinaca dalxiis ee ku taala gobolka Carta oo ay noqonayso goob ay wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfaduhu ay noqonayso mid maaraynaysa, sidoo kalena qayb ka galaysa Naasir oo dhinaca dalxiiska iyo in tababaro ay ku qaadan doonaan dhalinta wax ka barata utiliriga gobolka Carta. Hagaag, waa xarun sida aad sheegtay Mustafow lagu magacaabo centre d'estivage oo iyada ay wasaaradda tacliintu ay la wareegtay halkaasi oo loogu talagalay in lagu tababaro amaba aan caruurta yar si cayn gaardiri ahaan iyo tababaro kaleba ay ku qaataan. Sidoo kale xaruntani ayaa ah goob iyadu ku wanaagsan dalxiiska, iyada oo leh bangalooyo iyo piscino iyo iyadoo dhul aada u ballaaran iyadu ku fadhida oo qayb weyn ka qaadanaysa dalxiiska. Haddaba iyada oo goobtani ay ahayd goob markii hore ay isticmaalayeen dalka Faransiiska oo xiriir weyn, iskaashi ama saaxiibtinimo uu naga dhexeeyo halkaasi, oo ay markii hore goobtaasi ahayd goob ay caruurta iyo gebi ahaanba dalxiiska ahayd, iyada oo goobtaasi ay si rasmiya wasaaradda tacliintu ay ula wareegtay sidii loo xoojin lahaa iyada oo caruurta hadday noqoto dalxiiska, hadday noqoto ay goob nasasho, iyadoo aan ka warqabno in magaalada xarun goboleedka Carta ay ku taalo goob dalxiiska ku wanaagsan, iyada oo buur 800 meter dhulka ka sarreysa ay ku dul taalo magaaladaasi Carta, oo iyada marka jawi ahaan naacow aada u qabowle. Sidaasi awgeed ayaa iyada oo marka haddaba la eego xagga
in qiyaasta ay jamhuuriyadda caasimadda Djibouti ay u jirteen Mustafa way tahay in wax ka yar in cotton meter amba ilaa iyo dhowr iyo 40 meter ay u jirtaa caasimadda oo ilaa in 30 meter ilaa iyo 15 meter lagu tagi karo amba ilaa 40 meter in qiyaastaan hadba in xawliga baabuurka uu duulanayo Mustafa iyada oo waqtiyoga nasashada dadka qaar koodna ay halkaasi ay degan yihiin oo qallo ku leeyeen sida ay uga soo shaqo tagaan hadaba in xaruntani centre de civage ayaa iyadu ah in xarun xoojinaysa in hadii noqoto dalxiiska hadii ay noqoto arurta halkaasi oo lagu tababari doono sidoo kale iyada oo hadii aan eegnana plashka xarta aad buu uga fog yahay in magaalada xarta balse xaruntani ayaa iyadu le in piscine in loo isticmaali karo in cayn dabaal oo kale Mustafa si aan faahfaahin intaasi dheeriya aan uga helno waxaan khadka telefoonka aan kula xiriirnaa Cabdullaahi Dharaar Okii waxa xusid mudan Nasirow in horta iyada waqtiga salaadka in Mustafa lagu jiro waxa ay tahay in briefiga aan isku dayno si uu faahfaahin dheeriya nooga siiyo sidoo kale waxa aan Nasirow xusid mudan inaan ka hadalno maxay tahay xarunta ama centre de stivage-ku inkastoo macnaheedu balaadhan ka bixisay xaruntan horeysa aan soo sheegay ciidamada Faransiiska ayay ku deganayn jiray xasuuskooga ayaa waqtiga hagaagii ama waqtiga fasaxa oo kale waxa uu iman jireen si halkaasi ay u noqoto mid ay waqtigooga ay ku qaataan hadaba waxa xaruntan horta ay kaalin ka geli doontaa in dadka dalxiistayaasha ee dhinaca caasimadda degan inay maadiin gobolka carta halkaasi ay noqon doonto mid ay deganaadaan waayo xaruntan waa nuuc sida hoteelka oo kaleeta halkaasi oo ay jiraan qolal ballaaran oo loogu talagalay in dadka lagu soo dhaweeyo dhinac kale waxa xaruntani ay la tahay diris ama jaar ay la tahay qaybta amba dugsiga hoteleriga ee gobolka carta ee lagu barto dhinaca cunada waxaana ay fursad u helay ardayda iyo ku jira dugsigaasi hoteleriga in tababaradii dhinaca practical-ka ay ku qaadan jireen caasimada hoteelada ku yaala hadii ay noqon doonaan mid ay kaga maarsamaan oo waxa aad toolay ay dadka ardaydaasi ay ka hawlgeli doonaan si practical ahaana xaruntaasi centre de stivage-ka amba xaruntaasi dalxiis oo ay noqon doonaan ardaygaasi kuwa ka hawlgala sidoo kalena tayo weyn u yeelata dhinaca dugsiga hoteleriga ee gobolka carta hagaag Mustafa qaybtaasi ee qormadaasi oo aad u xiisa badan waxa aan isku dayeynaa iyada oo dhawaanta ay la wareegtay wasaaradda tacliintu balse sida loo maarin doono iyo sida howlahaasi uga dhaqaaqayaan in aan qormooyinkeena dambe insha Allah kusoo diyaarin doono intaas ayaa waxa ay ugu dambeysay qaybtii u dambeysay ee barnaamijka war iyo waano waxa aan idin leenahay barnaamijkan barnaamij la mid ah inta aan ku kulmi doono maalinta berri sanad wacan oo wanaagsan.